waxay soo taraysaa cabashada dhanka fatahaada ee ay muujinayaan bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii wabiga Shabeelle uu ku fatahay xaafada ka tirsan degmadaasi. Mahad Axmed Cali wariyaha RTN Walaweyn ayaa warkan Afgooye ka soo diray. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa maalmihii la soo dhaafay fatahaad hor leh ka geystay wabiga Shabeelle. Waxa isa soo taraya cabashada ka imaanaysa bulshada ku nool degmada Afgooye kadib markii wabiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyay qaybo badan oo ka mid ah degmada Afgooye. Fatahaadda wabiga Shabeelle ee degmada Afgooye ayaa waxa uu saameeyay guryo ay deganaayeen dad shacab ah kuwaasoo biyuhu ay galeen guryahooda, taas oo keentay in dadku ay barakacaan. Xaafadaha ugu daran ee uu wabigu fatahaad ka sameeyay ayaa kala ah xaafadaha Damaley, Balguri iyo Aytre, waxaana inta badan isaga baxay dadkii deganaa halkaasi. Dadka barakacay ayaa kor u dhaafaya boqolaal qoys, waxa ayna aadeen tulooyin hoostaga degmada Afgooye oo aan weli fatahaadu gaarin. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay guryahooda ayaa sheegay in haddii roob kale ay da'aan ay saameyntu badan karto, xaafada kalena ay gaari karto fatahaadda. Waxayna codsadeen in lasoo gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo. Gurin degna hataa male ar hataa ninig soo gurmadi male jawaaniyaal mahaysan sasayeeri mahaysan baa mahaysan oo maana qoraxda ilmooga taan iska gabeen geeg alyoomka in suuqtas ahay alyoomkii ka baaqan ilmoogii ba inay biyo ninka dhamaadaan ka cabsi qabne guriyeedkii degnaan dhamaadis biyo anag soo tarni biyo inay soo zaaidaa mahayn wax yaraado ahayna ma jiro dhibaatadasan ka jirna dii muslimiinta ilaahay inay nin soo gurmadaan dhibaatadan ilaahay aqtiiska kuqaydi muslimiinta ilaahay oo walaalinta inay nin soo gurmadaan anan baahan dhibaataysan aati aad lahayn muslimiinta waxaan ku codsadaane gargaar oo degdeg ah inay nin sheenaan waa ka gurihiisan biyo no yeeleen joodinka jiifadaan ma jirtsan siyeerinka jiifadaan ma jirto gurigii uu si dhamaantiis ka dudumooye rafaad manis rafaad iyo dhibaatanka jirne ilmihii hadda wadni xaafad kalan jeeyni dharkii noo daadaadi adduunyadii dhan noo kala daadaadi meel kasta walaalahayn muslimiinta ay roogaan waxaana baahanaa gargaar oo si dhaqsiyaha ugu badan inay noo fidiyaan waa bilaahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmat unoo geeg ilaahay subaana qaadira biyo uneysheeni ilaahay laka mahadiyay laka shukriye geegka tan kubacda haddii roob kale kooyana geeg horta sidaka bacd leh inagada koorna ma horta ilaahay ilaa arantan leh haddana way ilaahay ku tuubahayna in ilaahay bulshweynta walaalinsheenas garab soo galo walqeer qab ilaahay ogi allah nasiyo ilaahay may ku tuugana totan kunba alle mana roojiyo ilaahay kheer allah nin qasiro ummada geeka juniorka walkasta senior nolol hataan baahanna alxamdulillah shukr intaha min dhilmaanyini aamas rafaadan dhibaatodaan waagaa dibari bii dhumiyaana hukun ilaahay rabbaga lakamaada ilow dadaalka anti bulshweynta ummada ilaahay walhanin ku qaada walkheer allah noo siiyo maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli qaadin wax talaabo ah oo ku saabsan fatahaadda wabiga Shabeelle ka sameeyay qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Walaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.